maanta waxaa magaalada diri dhaba si weyn loogu xusay xuska 16-aad ee maalinta qawmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalka Ethiopia. Munaasabadii xuska maanta waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda federaalka, ka mid tahay madaxweyne Sahle Warqa Sawdhe, madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Ethiopia, madaxweyneyaasha deegaanada oo ka mid ahay madaxweyne Masafe Maxamed Cumar Tisharaf, iyo hogaamiyaasha diimaha iyo weliba wakiilada qawmiyadaha iyo shucuubaha dalka Ethiopia. Haddaba waxaa ETV la hadashay afhayeenada golaha baarlamaanka ismaamulka magaalada diri dhaba oo Marwa Fadxiya Aadan, waxaana ay ka warantay gudahaan xugweedi socodka xuskani 16-aad ee maanta lagu xusay magaalada diri dhaba. Marka hore iyo marka labaadba waxaan leeyahay dhammaan shucuubaha Ethiopia iyo shacabkaba dhammaanta waxaan leeyahay hambal iyo hambalyo bagan kusoo gaarnay maalintii xuska 16-aad ee qowmiyadaha Ethiopia. Talabaadna saan wadoogsoonahay sanadkan waxaan ku xusaynaa ismaamulka diri dhaba. Ismaamulka diri dhabana waa magaalada la dhihi jiray waa Ethiopiada yar. Talabaad, qowmiyado badan oo Ethiopiana ayaa laga helaa ismaamulka diri dhaba. Saddexaadna, ismaamulka diri dhaba waa meesha dhan oo horumarka Ethiopia ka hana qaaday ee ahayd maalintii horeysa ka soo kacay Jabuuti, tareenkii horeysa ka soo kacay magaalada kusoo dego Ethiopia ahaan magaalada diri dhaba ahayd. Marka maanta magaalada diri dhaba xustaankan aan ku xusino maalmaha qowmiyadaha ama maalinta qowmiyadda shucuubaha Ethiopia way ka duwan tahay maalmihii hore ama xusaskii horoon aan xusi jirnay. Waa mar kale haddana ay ka hana qaaday dalka ama ay dalka ka curatay dowlad cusub ay dhammaan shucuubaha Ethiopia, shacabka Ethiopia ay doorteen. Waa mar kale haddana carqalad dhanka nabadgelyadana soo ahaana qaamana soo saartay oo loo baahan yahay inay dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubaha Ethiopiana aan ka midowno si aan uga gudubno carqaladana soo gaadhay. Carqaladaas oo hadda tu dhexda iyo tu dibadda ah ama tu waxaan ku wareeyay kooxda junta ayna soo food saartay iyo kooxda kale oo wadanada carqalada ama wadanada dibadaha waa kuwan aan ognahay inay kolba cuna qabateen dalkeena saarayaan. Marka xuskan maanta uu wuxuu adkeyn doonaa dhammaan shucuubaha Ethiopia, shacabka Ethiopia iyo qowmiyadaha Ethiopia walaaltinimadooda halku dhigna. Waxaan uga dhignay ahayd inaan saan u adkeyno walaaltinimada wixii xumaan iyo waxaan ku wareeyay kala tarfaaruq oo 27-kii sanoona soo dhaafay laga shaqeynayay si aan uga gudubno oon u adkeyno walaaltinimada iyo isdhexgalka iyo midnimadeena saan u adkeyno ayuu xuskani ka mira dhalin doonaa ayaan aaminsanahay. Marwa Fadxiya ayaa sidoo kale waxa ay ka warantay dhibaatooyinkii dhinaca dhaqaale iyo weliba kuwa bulsho ee kooxda argagixisada TPLF ay ku haysay shacabka dalkan Ethiopia, gaar ahaan shacabka magaalada diri dhaba. Horta kuwan ama kooxdan argagixisada loo yaqaano junta diri dhaba maaha quraata, waxay carqalad aada u saareen dhammaan 11 kililood imika cusub oo 2 kililood cusub iyo 9 horo kililood iyo 2 ismaamul magaalaba aad ayay dhaqaalahooga u baabiyeen baheed, kuwaasoo waxaan ku dhaqaalahooga aan ka kaban karin ama meel aan ka soo kaban karin baa la gaarsiiyay. Ilaa waxaan gaarnay ahayd meel mushaarka shaqaalahan la bixin kari waayo, balse isbeddelkii kadib waxa weyn oon qaadanay waxay ahayd inaan dhammaan waxaan kuuri hal waxaan kolkii hore waxaan dhihi jirnay waxay ku saleysan tahay ama dhaqaaleen xuquuq saleysan yahay beeraha, balse imika waxaan kaasoo dhan anako taasoo kaldhan ka soo kabanay dhaqaaleheen wax kastu dhaqaaleheena soo kubcin kara, wax kastu dhaqaalaha diri dhaba soo kubcin kara, wax kastu dhaqaala waxaan kuuri dalka soo kubcin karaba inaan xaggiisa aan ka wadno. Diri dhabana waxa ka mid ah dhaqaalahaygu aad buu ku fiican yahay, waxaa ka dhisan industry parkiga ugu weyn East Harerge. Marka diri dhaban isbeddelka waxay ka dhigan tahay waa isbeddel imika ka qaadama la jaanqaada isbeddelkii Dr. Abiy Ahmed markuu dowladdiisa cusub ay qabatay. Marka ismaamulka diri dhabana adigu dhanka dhaqaale, dhanka bulsho iyo dhanka siyaasadaba horumar aad u ballaaran baa ka muuqata. Waxaan kuuri la arkayo la taaban karo ayaa ka muuqata, inikuna shaahidan baad u tihiin ama waa la soo wada arkay wixii dhaqaale diri dhaba aan qabanay intii ay dowladdan isbeddelku dhacday. Horta shacabkeena waxaan dhihi lahaa wararkan been abuurka ee TPLF ama kooxdan loo yaqaano junta ee argagixisada ah, wararkan beenta abuurayso waxaan kaga gudbi karnaa midnimo weeyaan iyo isdhegaysi iyo kala dambeyn, iyo waxaan ku wareeyay walaaltinimo guud ayaan kaga gudbi karnaa. Marka waxaan dhammaan shucuubaha Ethiopia, shacabkeenan ismaamulka diri dhaba iyo dhammaan qowmiyadaha Ethiopia waxaan fariin fari lahaa inaan walaaltinimadeena aan adkeyno iyo midnimadeena iyo isdhexgalkeena aan adkeyno ayaan kaga gudbi karnaa wararkan been abuurka ee TPLF kolba ee faafirkaysanaysa ama ay samaynayso. Dabayaaqadii xuskan 16-aad ee maalinta qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Ethiopia ayaa waxa uu yahay mid ku soo aaday xilli guud ahaanba la xaqiijiyay midnimada iyo weliba sinaanta qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Ethiopia.